waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaa keenay munaasabadan quruxda badan. Waxaan u mahadcelinayaa cidda noo soo agaasintay, noo soo maamushay, iyo guud ahaan dadka nagala soo qaybgalay. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qaybgalo munaasabadan ama xafladdan quruxda badan oo ku suntan hirgelinta guddiga afaraad ee af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa mid ka mid ah tiirarka sugaya jiritaanka ummadnimo ama ummadda Soomaaliyeed, waana afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u kala baxa May iyo maxaan ku raahdaa Mahaatiri. 75-tii yaan halkan anoo caruur ah xaflad noocan oo kale uga soo qayb galay oo lagu maamuusayo af Soomaaliga. Kadib markii ololihii af Soomaaliga macallimiintii iyo dhalinyaradii iyo kulli ka soo noqdeen, loo sameeyey riwaayad aad iyo aad u qurxoon oo aan weli sida aan hadda wax u arkayo aan u xasuusto. Hadda heestii muusigeed aan maqlayseen oo ahayd alif la kordhabay waxaa qaadi jirta Allah unaxariistee Mariin Cali Muuday. Allah unaxariisto dalabiis naxariistiisa Allah siiyo. Marka heesaha saano kale loo qaadayo waa in la sheego heesta magaceeda, cidda qaaday iyo cidda curisay. Saciid Saalax ayaa isaguna heestaas curiyey, waa nool yahay, Allah caafimaad siiyo. Riwaayadaasi waxay ahayd riwaayad runtii ka turjumaysa shaqadii la qabtay u sameynaysa wacyigelin shacabka Soomaaliyeed in la sii xoojiyo. Waa xasuustaa Sayid Khaliifa nin la oran jiray yaa matalayay, iyo Maryam Muuday nin dhintay Allah unaxariistee oo la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan dhegay yaa iska lahaa riwaayadda, laakiin wuxuu dhintay riwaayaddii oo ka harsan tahay isbuucyo. Marka ilmaan ahaana waa la socday, macnaheedu waxaan ahaa dhalinyaro, qof dhalinyaro oo dhiiran ama dhiifan yaan ahaa. Marka waxaasoo dhan waa dhaxal weeye oo u baahan in la sheego. Heestii kale oo iyaguna ay qaadeen kooxda waa barre noo qaaday oo ahayd af qalaad aqoon tamiya, iyaduna waxaa aalifay Allaha unaxariisto Cali Sugle. Suusas mahayn Allaha unaxariisto. Waxaana qaaday Magool, iyaduna Allaha unaxariisto, iyo Xasan Diiriye. Marka heesahaas qurxoon markaan qaadeenno waa in dadkoodiina la sheego, aan laga dhigin wax cusub oo kreditka la siiyo. Waana wax lagu faano, wax aad iyo aad lagu faano weeye. Waxyaabo badan oo xunxun runtii waa naga dhaceen muddooyinkii dambe oo aafo ku ah, foolxumo ku ah magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dad ahaanba. Laakiin waa inaan ku faano waxyaabaha wanaagsan oo awowyaasheen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jira dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibe Ilaahay na siiyey, wanaag Ilaahay na siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, dadkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaali la yiraahdo, dadkiisa Soomaali la yiraahdo, afkiisa Soomaali la yiraahdo, dhaqankiisa Soomaali la yiraahdo. Oo alxamdulillah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaano wax ka sii hooseeya yay raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay. Qabiilo aan islahayn, dhaqamo aan islahayn, luqado aan islahayn,
dad aan islahayn yuu isu geeyey markaasuu weliba magac ka daba geeyey magac u bixiyey intaas kuma dhaafine wuxuu yidhi luqadeedana waa inaad ku hadashaan isku afgarataan intaasna ugama tegine diintii aan idiin keenna qaata yuu yidhi annaga intaas ilaahay waa naga badbaadiyey mana aragno ilaahina uguma xamdi noqno waxaan u qaadannay wax laiska keen waxaan iska leenahay yay noqoto yaan u qaadan marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaan ku faani karno dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno awyaasheen waxay nooga tageen oo ah inaan ku faano qaab ay wax isugu gudbiyaan oo xikmad badan soomaali waxaa lagu sheegaa ama lagu magacaabaa waddanka ugu gabayada badan adduunka yaa lagu magacaabaa gabayadaasna de waa soomaali waa soomaali waa murtiyaysan yihiin macnaha xooggan iyo xambaarsan yihiin waana geeraaro waana heeso weliba hadda masraxan oo kale waxa weeye majaajilana waa lagu daray oo afkii ah marka waxa weeye waxyaabo awowyaasheen ay dhaxal nooga tageen wey waxay nooga tageen awowyaasheen soomaali geeska africa waxaa lagu qiyaasaa 30 million yaa lagu qiyaasaa geeska africa hal luqad iyo hal dhaqan iyo leeyihi marka waxa weeye wax lagu faano weeye in dadkii naga horreeyey ee luqaddii ay ilaa intaas gaabsiiyeen africa waa la gumaystay diintii baa laga bedelay afkii baa laga bedelay awowyaasheen waxay u adkaysteen dhib kasta u soo mareen marnaba inaan dhaqankooda la bedelin diintooda la bedelin afkoodana aan la bedelin marka runtii in aan mar walba xasuusnaano oo aan ka fakarno wixii aan ku dari karno si jiilka soo socda iyagana ay u yidhaahdaan awowyaasheen waxbay nooga tageen maaha burbur inaan uga tageenno iyo dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad maaha inaan wax dhaxalreeb ah aan uga tageenno sida taasoo kale ah dowladdaani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la hormariyo dhaqankeenaas afkeenaas suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarino waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleenno oo aan ku dhisno isxilqaan xooggeenna inaan ku dhisno awooddeenna aan ku muujinno dadnimadeennii aan tusno caalamka soomaali waa soo noolaatay way soo noqotay rajadeedu way soo noqotay waana shaqaysanaysaa waxna waa qabsanaysaa waxa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno in aan madxafkii qaranka soo celinno astaamihii qaranka iyo halyeyadii soomaaliyeed ilan dad taariikh lahaan nahay oo saan sheega awowyaal yaan leenahay oo u soo halgamay soomaali inaan luqadda laga bedelin inaan xusno oo aan taalooyin u sameenno oo qof walba oo soomaali ah markuu ag maraayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yar tahay maxay ahaayeen taariikhdoodu maxay ahayd oo la baro dadka yaqaanana de waa yaqaanaan oo iyagaa dad kala baraaya marka dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin shacabka soomaaliyeedna ee leeyihiin dowladda waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan soomaaliya ay leedahay oo ay ku faani karto waxaan soo celinay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinay dib baan u dhisnay 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata manhajkii waxbarashada oo af soomaali ku qoran galaaska 1aad ilaa kalna 12aad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay manhajkaasi waa manhaj af soomaali ku qoran oo qof walba oo soomaaliya uu akhrisan karo uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af soomaali ayay ku akhrisan karaan waxaan qaybinay 1,000,000 xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeena inaan xoojinno aqoontu waa sidii la sheegay aqoontu luqad ma laha aqoontu luqad ma laha marka inaan ku xoojinno luqaddeenna oo mar walba aan u helno
eray bixino oo scientific ah oo science ah inaan u helno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarno guddiga af-soomaaliga, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo akademiya cilmiga fanka iyo suugaanta in ay xoojiyaan, inay afka soomaalida xoojiyaan. Maxaa yeelay waxa weeye waa bilaabatay dowlad kasta oo soomaaliyeed waxa weeye waxaa ka saaran mas-uuliyad in afkaas hodanka aan leenahay oo kumaankunka sana jiray oo aan qorannay in la xoojiyo oo jiilka soo socda ay naga dhaxlaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno dadaal badan, waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno maskax aad iyo aad u fara badan, maalna aan gelinno. Taasna waxay ku suurtoobaysaa in dowladdu ay adag tahay, dowladdu iyo shacabkuna inay iswataan dhaqaale loo huraayo suugaanta iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban dhaqaale loo huraayo. Waxayna ku imaan kartaa iyadoo ay jirto dowlad dadku ay raalli ka yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo xoog leh, hadday noqoto cudud iyo hadday noqoto dhaqaale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.